barnaamijka wixii cusub ee falanqaynta wararka ee Gaacer Media Tube. Maanta barnaamijkeena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xogta aadan ogeyn ee Shiinaha iyo Taiwan, waxa ka dhexeeyo iyo sirta iyo sababaha Shiinaha uu u rabo Taiwan in ay la midowdo. La socod wanaagsan. Toddobaadkii tagay waxaa Taiwan booqday Nancy Pelosi oo ah hafeenka Koongareeska dalka Mareykanka kadib Shiinaha ayaa ka xanaaqay booqashada Pelosi ee Taiwan, taasoo Shiinahu arrinkan ugu jawaabay gantaalo ku riday dhinaca Taiwan. Sidoo kale Shiinaha ayaa ciidamadiisa heegan buuxa geliyay isagoo bilaabay dowlad ballaaran inuu ka sameeyo xuduudaha Taiwan. Beijing ayaa Mareykanka u sheegtay arrinka Taiwan inay qusayso Shiinaha oo kaliya. Haddaba daawadayaasheena iyo dhageystayaasheena sharafta mudan ee nagu xiran, intaan idiin soo gudbin warbixintan iyo warbixino kale si aad u heshaan, fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe iyo follow dhahdaan page-ka iyo channel-ka Gaacer Media Tube ee aan ku kala leenahay YouTube-ka iyo Facebook-ka. Waa mahadsantiin. Taiwan waa jasiirad ku taalla koonfurta badda Shiinaha. Ballaca dhulka jasiiradda Taiwan waa 36,000 km². Taiwan dhulweynaha Shiinaha fogaan ahaan waxay u jirtaa 161 km. Taiwan waxaa daris la oo ku wareegsan wadamada sida Koonfurta Kuuriya, Japan, Philippines, Brunei, Vietnam iyo kuwa kale. Haddaba waxay isweydiin mudan sababta Shiinaha u danaynayo Taiwan. Taiwan markii ugu horeysay waxay diiwaanka taariikhda Shiinaha ka soo muuqatay xilligii boqortooyadii Shiinaha ee la oran jiray Zhou Dynasty, markaas oo uu boqorka halka ka talinayay badmaaxayaal ka socday dhinaca Shiinaha oo u diray Taiwan. 1624 shirkad la yiraahdo Dutch East India ayaa bilowday inay gumaysato Taiwan. Badmaaxayaashii Boortaqiiska ee Taiwan ku sugnaa jiray Taiwan waxay ugu yeeri jireen Ilha Formosa oo la macnaha jasiiradii qurxooneyd. 1683 Taiwan waxay hoos timid ama hoos gashay xukunkii Shiinaha, gaar ahaan boqortooyadii Qing ayaa fursad u heshay inay maamusho Taiwan. Waqtigaas oo Shiineys fara badan loo soo raray Taiwan. Shiineyska faraha badan ee Taiwan loo soo raray waqtiga waxaa la oran jiray Hakka Chinese ama Shiinihii Hakka. Xukunkii boqortooyadii Qing ee Shiinaha ee Taiwan ka arriminayay wuxuu soo idlaaday sanadkii 1895, taasoo ka dhigan Taiwan in ay ku hoos jirtay boqortooyadii Qing ee Shiinaha sanadkii 1683 ilaa iyo 1895. 1895 wixii ka bilowday Taiwan waxaa la wareegay oo qabsaday Japan, taasoo Japan ay kula wareegtay kadib markii ay ku guuleystay dagaalkii dhexmaray iyada iyo Shiinaha waqtigaas. Dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka kadib markii Japan laga guuleystay, Taiwan ayaa mar kale soo muuqatay maadaama Shiinaha uu la jiray dhinacyadii ka guuleystay Japan. Kadib Taiwan iyo dhulweynaha Shiinaha waxaa loo sameeyay Jamhuuriyadda Shiinaha, jamhuuriyad la yiraahdo ama Republic of China (ROC), waxaana taageeray jamhuuriyaddan Mareykanka iyo Ingiriiska. Waxaana madax u noqday Jamhuuriyadda Shiinaha Chiang Kai-shek iyo xisbigiisii la oran jiray Kuomintang. Ha ahaatee, xukuumaddii Jamhuuriyadda Shiinaha wixii laga filayay maysan noqonin, waxay isku beddeshay kaligii talisnimo oo waxay ku asteysneed xukuumaddan dil, dhac, boob iyo dagaal sokeeye. Kadib waxaa soo ifaacay Mao Zedong oo hogaaminayay xisbigii shuuciga ee Shiinaha ama China Communist Party. Mao Zedong ciidamadiisii uu hogaaminayay ee la oran jiray ciidamada cas ayaa cagta mariyay xukuumaddii Chiang Kai-shek iyo xisbigiisii Kuomintang. Kadib Chiang wuxuu u cararay Taiwan. 1949 Mao wuxuu asaasay Jamhuuriyadda dadka Shiinaha ee maanta jirta. Mar kale aan sharaxno muhiimadda Taiwan ay u leedahay Shiinaha. Taiwan waxay leedahay cimilada kulaylaha hoose. Taiwan waxay leedahay kheyraad aad u fara badan. Taiwan waxay leedahay kaabayaal dhaqaale oo ka horumarsan wadamada sida Japan. Taiwan xor ayay ka tahay fikirka ama mabda'a shuuciga ee uu Shiinaha aaminsan yahay. Chiang Kai-shek markii laga guuleystay ee uu u cararay Taiwan, kaligii ma aadin Taiwan ee wuxuu sii kaxaystay shacab gaaraya 1.5 milyan oo qof. Sidoo kale wuxuu sii qaatay agabyo kala duwan haddii ay noqoto idaacadihii ama raadiyaashii, sidoo kale diyaaradihii dagaalka ee Shiinaha ee Jamhuuriyadda Shiinaha ay lahayd ee waqtigaasi uu hoggaan ku hayay agabyo kala duwan oo dhinaca dhaqanka iyo taariikhda la xiriira. Sidoo kale hub fara badan, gawaari, shidaal iyo dahab gaaraya 777 sanduuq ayuu horay u sii qaatay. Kadib Chiang markuu Taiwan tagay wuxuu Taiwan ka sameeyay ama uu ka asaasay dowlad, wuxuuna ku soo rogay dalka Taiwan oo dhan xaalad degdeg ah. Haddaba markii ugu horeysay waxaa si cad dhulweynaha Shiinaha ka soo ifbaxay ama ka abuurmay laba dowladood. kow
waa midda Chiang Kai-shek oo Taiwan uu hogaaminayay iyo xukuumaddiisii ahayd Jamhuuriyadda Shiinaha ama Republic of China. midda labaadna waa tan uu Mao Zedong uu hogaaminayo oo ah Jamhuuriyadda dadka Shiinaha ama People's Republic of China PRC. 1950 Taiwan iyo Shiinaha midba midka kale wuxuu ku doodayay inuu yahay Shiinaha saxda ah. waxaa ku xigay aqoonsi heer caalami oo midba midka kale sidoo ku ilaa uu ka shaqeynayay. haddaba Taiwan ayaa kursi ka heshay qaramada midoobay iyadoo wadamada reer galbeedka Taiwan ay u aqoonsadeen inay tahay Shiinaha saxda ah. 1954 qalalaas ayaa ka dhacay Taiwan taasoo Chiang Kai-shek ciidamo fara badan u geeyay jasiiradda Kinmen iyo Matsu la yiraahdo. kadib Mao ayaa jawaab duqeymo ka bixiyay weerarka Chiang ee jasiiradda Kinmen iyo Matsu. 4 sano kadib qalalaas kale ayaa ka dhacay Taiwan sanadkii 1953 Mao iyo ciidamadiisa ayaa soo weeraray ciidanka Chiang ee Republic of China iyadoo Taiwan xaaladda qalalaasaan ku jirta ayaa sanadkii 1960 ilaa 1980 waxay ku tallaabsatay horumar ballaaran oo dhaqaale. waa xilligii wax soo saarkeeda ku dul qortay made in Taiwan ama Taiwan ayaa soo saartay. 1971 qaramada midoobay ayaa u aqoonsatay Jamhuuriyadda dadka Shiinaha ama PRC inay mas'uul ka tahay dhulweynaha Shiinaha ama ay tahay Shiinaha saxda ah. 1975 Abriil 5 Chiang Kai-shek oo Taiwan hogaaminaya ayaa geeriyooday. sidoo kale sanad kadib 1976 waxaa geeriyooday Mao Zedong oo hogaaminaya Jamhuuriyadda dadka Shiinaha. kadib dhimashadii Mao waxaa xilka Shiinaha la wareegay Deng Xiaoping. Deng Xiaoping wuxuu Shiinaha u horseeday furfurnaan iyo isku xir dhaqaale iyo mid ganacsi caalamka intiisa kale uu Shiinaha u leeyahay. xiriirka Shiinaha iyo Taiwan caadi ayuu yara noqday inkastoo kala duwanaansho dhinaca dhaqanka ah uu ka dhex jiray Taiwan iyo Shiinaha. 1992 shir lagu qabtay Hong Kong ayaa Taiwan iyo Shiinaha waxay ku heshiiyeen sharciga hal Shiina ama One China policy. laakiin heshiiska midba midka kale siyaasaga ay la tahay ay u fasirtay ama tarjumaad gooni ah u siistay midba midka kale. tusaale ahaan Beijing ayaa u fasirtay heshiiska dowladda Shiinaha ee heshiiska Hong Kong ee 1992 laba nidaam maamul inay jiraan balse labada maamul ay hoostagayaan hal Shiina ama One China. halka Shiinaha ama One China gana laga xukumo Beijing. dhinaca kale Taiwan heshiiskan kadib ayada waxay soo aqoonsatay inay tahay dal gooni ah oo madax bannaan. Taiwan waxay isticmaashaa dimuqraadiyad halka Shiinahana uu yahay shuuci ama communist. haddaba May 20 sanadka 2000 doorashadii ka dhacday Taiwan waxay madaxweyne ugu doorteen Chen Shui oo ka soo jeeda xisbiga dimuqraadiga ee Taiwan. xisbigan ayaa gadaal ka riixaya fikirka Taiwan inay madax bannaan tahay. sidoo kale xisbigan ayaa aaminsan in Beijing laga hor yimaado maadaama Beijing aysan rabin madax bannaanida Taiwan. March 14 sanadkii 2005 Shiinaha ayaa soo saaray sharciga ugu yeeray sharciga lidka go'itaanka ama anti-secession law. sharcigan ayaa xukuumadda Beijing u ogolaanaya inay awood ciidan u isticmaali karto haddii Taiwan isku daydo inay goodo. waxaa xigay 10,000 oo arday jaamacadaha Taiwan dhigtay inay banaanbax ka hor sameeyeen xarunta baarlamaanka Taiwan ayagoo ka cabanaya heshiiska ganacsiga iyo maalgashiga ee dowladda Shiinaha soo saartay oo baarlamaanka Taiwan dhinacoodana ansixiyeen. ardayda ayaa ku dhawaaqay halkudhigi ay ka mid ahaayeen waxaan dalbanaynaa cadcadaan sababtoo ah Taiwan waa dimuqraadi. banaanbaxan ayaa horseeday aakhirkii Taiwan inuu ka corto dhaqdhaqaaqa loogu magacdaray dhaqdhaqaaqa gabaldayaha ama Sunflower Movement. dhaqdhaqaaqa gabaldayaha ama Sunflower Movement ayaa ahaa dhaqdhaqaaqii ugu horreeyay oo si cad Taiwaaniinta ay ku muujiyeen dareenkooda inay kasoo horjeedaan Shiinaha. 2013 Mr. Xi Jinping ayaa loo doortay madaxweynaha Shiinaha. isla markii Mr. Xi ayaa sheegay inuu rabo inuu rumeeyo riyadii Shiinaha isla markaasina uu dib u soo cusboonaysiinayo asagoo ku dhawaaqay laba nidaam oo hal Shiina ah hoostaga. balse Taiwan kuma qancin fikirkan. sanadkii 2006 Taiwan waxaa madaxweyne ay u doorteen haweeneyda la yiraahdo Tsai. haddana mar kale waxay madaxweyne u doorteen sanadkii 2020. haddaba maanta Taiwan waxay leedahay lacag, astaan qaran, ciidan. Taiwan waxay caan ku tahay soo saaridda aaladda chipsiga ee loo isticmaalo aaladaha elektaroonikada kala duwan sida kombiyuutarka iyo waxyaalaha la midka ah. sharci ahaan Taiwan heer caalami waxaa u aqoonsan inay dal tahay 14 dal ayaa aqoonsan Taiwan waxaana ka mid ah wadamadaas Guatemala, Haiti, Vatican City, Honduras, Nauru, Paraguay, Saint Kitts and Nevis, Saint Lucia, Tuvalu, Saint Vincent and the Grenadines. Mr. Xi Jinping madaxweynaha ka dalka Shiinaha wuxuu sheegay Taiwan inay ku qasban tahay inay la midowdo Shiinaha
asagoo ugu yeeray midowda Taiwan iyo Shiinaha inay tahay dib u yeegleelida qaranka weyn ee Shiinaha. Sanadka 2049 marka la gaaro waxaa 100 sano jirsanayo dalka Shiinaha, taasoo la xusi doono 100 sano guuradii kasoo wareegtay aasaaska dalka Shiinaha ee Mao Zedong u asaasay. Haddaba Mr. Xi ayaa damacsan midowda Taiwan iyo Shiinaha inuu kusoo aadiyo xuskan 100 sano guurada ee la xusi doono sanadku markuu gaaro 2049. Haddaba waa maxay sababaha Shiinaha uu ku sheeganayo Taiwan ama uu u rabo in Taiwan ay la midowdo? Haddaba Shiinaha laba sababood ay u cuskanaya ama daliil ka dhiganaya si Taiwan ay ula midowdo. Waa taariikh. Taiwan iyo Shiinaha taariikh baa ka dhaxaysa tan iyo bilowgii boqortooyinkii kala duwanaa ee Shiinaha ka soo aramin jiray. 2 waa heshiiskii 1992 ee Hong Kong ay ku wada saxiixdeen Taiwan iyo Shiinaha, kaasoo tilmaamayay dhulka Shiinaha inay ka jiraan labada nidaam, kuwaasoo haddana hoos tagaya hal Shiina oo ah Beijing, oo dowladda Shiinaha inay mas'uul ka tahay Shiinaha dhammaantii. Taiwan waxay ka mid tahay wadamada sharciyeeyay dadka isku jinsiga inay isguursan karaan, halka dowladda Shiinaha dhinaceedana uu mamnuuc ka yahay arrinkan. 82% jasiiradda Taiwan dadka degan waxay soo arkaan inay yihiin Taiwaniin, halka 3% ay soo arkaan inay yihiin Shiinayis. 5.2% Taiwaniinta waxay soo arkaan inay yihiin dal madax bannaan, halka 1.3% ay rabaan inay la midoobaan Shiinaha. Tirada kale intaa ka baxsan ayaa doonaya qaabka hadda Taiwan ay ku jirto inay ku sii jirta ay doonayaan. Waa sida cilmi baaris la sameeyay. Dhageystayaasheena iyo daawadayaasheena sharafta mudan, intaa waxaa inaga eg barnaamijka wixii cusub ee falanqaynta wararka ee Gaacer Media Tube. Intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmi doono nabadgelyo.